kulanti waa aan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV ku soo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Shabeelle. Idin warramaniga Cabdisaar Guuleeda. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka heer Shabeelle oo gaaray magaalada Baydhabo si uga qayb galo shir uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab oo weerar culus ka fuliyey degmada Balcad iyo maamulka degmadaasi oo ka warbixiyey faahfaahin ka soo baxaya caruur isku qoys ah oo ku geeriyootay qarax ka dhacay deegaanka Goobgaduud ee Buure ee gobolka Bay. Maamulka iskuulka caruur danyar ah oo wax lagu baro oo codsaday in lasoo gaarsiiyo agab ay wax ku bartaan. Sababta ardayda gobolka Banaadir ay ugu dhacaan imtixaanka dowladda oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caawa ee TV-ga Shabeelle u diyaargaroobay insha Allah. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. Ku hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikit ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon. Kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com. Waa hagaagin daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoona warka caawa TV-ga Shabeelle oo si toos uga daawanaysan xarunta Muqdisho. Madaxweynaha maamulka heer Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo si uga qayb galo shir uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle u sheegay in shirkaasi lagu gorfayn doono xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan adkeynta. Qodobadii ka soo baxay shirkii dhusamareeb seddex. Faruus Jalle Xuseen ayaa warkan sii qaadaysa. Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayay gaareen magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka madaxweyne Waare ayaa waxa ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee heer Shabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro iyo dadweyne aad u fara badan. Madaxweynaha heer Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Baydhabo uga qayb galaya shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo heer Shabeelle. Shirkaasi oo looga hadli doono arrimo kala duwan. Runtii saaka waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay sharaf inaan ku soo dhaweyno caasimadii ku meel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Ma ahan aniga shaqsiyan intii aan joogay markii ugu horreysay oo aad timaadaan, wax badan yaad noogu timaadeen. Waxay sheegaysaa marka waxa aan isku nahay iyo waxa naga dhexeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweyno Baydhabo. Soo dhawaada jeedka aan isugu nimid waxaa weeye sidii awalba taxanaha ahayd oo noo socotay oo caadada ahayd oo wadatashigii aan muddada badan soo wadnay, inaan haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aan tashanno, oon ka tashanno arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, amniga, iskaashiga iyo wada shaqayntii wanaagsaneyda hore u jirtay si adkeyno. Si gooni ahna aan uga tashanno arrimaha doorashooyinka iyo meeshii ay wax maraayeen sidii horey looga socon lahaa loona hirgelin lahaa, loona dhammaystiri lahaa dhuusamareeb tirii waankii fiicnaa oo lagu soo gaaray. Yaan isugu nimid inaan ka tashanno wadatashigaasaana geli doonaa insha allaahu. Mudane madaxweyne soo dhawow, adiga iyo wafdigaadow magaaladiina ku soo dhawaada meel aad iyo aad laynkaga jecel yahay ku soo dhawaada.
gurigeenii koowaad iyo labaad ku soo dhawaada aad u mahadsan madaxweyne aad iyo aad ayaan waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh walaaltinimada leh kalgacaltooyada leh oo aad noogu soo dhaweyseen maanta magaalada baydhabo adiga iyo dowladdaadi iyo shacabka baydhabo runtii shacabka baydhabo dad yani aada u wanaagsan waaye sifaylanahan indha waayeen mahadsan yihiin runtii karaamo iyo sharaf ayaad nagu soo dhaweyseen aadaan idinka mahadcelinaa waxaan halkan u nimid sida aad sheegtay waqtiga adagoo lagu jiro waqtiga doorashooyinkoo lagu jiro waqtiga duruufaha adag ay ku jiraan oo gaar ahaan labadeenna gobol ay ka jiraan inaan muxuu ahay bal ka tashanno isku mowqif ka noqonno mowqifka wanaagsan waa midka lagu midaysan yahay waxaa la yidhi caqliga kaa maqan caqliga walaalka ayuu ku jiraa gaar ahaan go-aamadii ka soo baxay dhuusaba reebtiri oo runtii in alla intii aragtay soomaaliya ajnebi muslim iyo gaal cidday doonaanba ha ahaadaane loo arkay inay yihiin go-aamo runtii meel ugu yaraan wanaag badan laga tallaab qaadi karo marka maadaama insha allahu tacaala sida madaxweynuhu nagu casuumay aan isku wada imaan doono inaan muxuu ahay bal oon aan sii dhuudhuujino mowqifyadaas ka tashano go-aanadeenna ka tashano taladeenna aadaan runtii aan u sugaynaa adiga iyo golahaada wasiirada wixii talahood nagu biirisaan madaxweyne aad aad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo sharafta leh dadka reer baydhabana waa u mahadcelin sidoo kale baydhabo ayaa waxaa ku wajahan madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaare iyo qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo iyagoo saacadaha soo socda tegaya halkaasi waxaana socda qorshe lagu soo dhaweynayo ammaanka guud ee magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ayaa si weyn loo adkeeyey waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamo la dhigay hudooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa madaxtooyada maamulkaasi dhinaca kalena madaxtooyada filan soomaaliya war qoraal oo dhowr goor dhow kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in loogu yeeray dhammaan madaxda maamul goboleedyada soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan shir maalimada khamiista ka furmaya magaalada muqdisho qoraalka uu soo dhigay afhayeenka madaxtooyada soomaaliya cabdinuur ayaa waxaa lagu yiri waa in madaxda maamul goboleedyada dalka ay kasoo qayb galaan shir dhowaan ka furmaya muqdisho oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya maamulka gobolka banaadir iyo maamul goboleedyada dalka iyadoona dhanka kalena la sheegay in looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo weliba lafagurida qodobadii kasoo baxay dhowaan dhuusama reeb sidaca hadalka fila soomaaliya ayaa waxaa kusoo aadayaa xili dhowaan ay ku sugan yihiin magaalada muqdisho madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland iminkana maamulka iskuul ka caruur dan yar ah oo wax lagu baro ayaa waxay codsadeen in lasoo gaarsiiyo agab ay wax ku bartaan caruurtan ayaa waxa ay kasoo jeedaan qoysas dan yar ah kuwa oo waalidiintooda ay u ku geeriyoodeen dagaalada ka socda magaalada muqdisho iyo gobolada dalka filsan duceysane ayaa waxa ay booqatay goobtan ay wax ku bartaan caruurtan danta yar halkani waa goob ay wax ku bartaan arday kasoo jeeda qoysas dan yar oo isugu jira agoon iyo barakacyaalaan awoodin qarashka waxbarashada inay iska dhiibaan kuwaasoo u badan caruur aaduda yar waxaan ku booqanay halka ay waxbarashada ku qaataan oo isugu jirta diini iyo maadi sida maamulka inoo sheegeen ardayda u badan kuwa waalidiintooda aysan u awoodin qarash waxbarasho waxaana mararka qaar aysan helin bugaagta iyo qalimada oo lagama maarmaan u ah waa kuwan qaar ka mid a ardayda oo inoo waramaya waxaan ka baratay caalami soomaali tarbiyo ingiriish yaa ka baratay maalinta aan liisoo geliyaha waa cabsi jiri maalinta idig soo istaagnay indhahe dan way furmay wax walba hooyada haawee jooga waa heysta iskoolka inaa hool nool oo hool nool sii socdo waxbarashada ku dadaano siciid ismaaciil
دوسي واحد التواس ديوان قلي أربعة واحد ربح الأول تيا رشين يوتة بوات وحاسوب هنا وحارة مكبوات تقنيتا البوسين كيدركا مرة إيه ومسلمة حسن عبدي دوسي هالسير ده هي أريتا والعقلان إيه من فاكله أيارنا حساب يا الصومالي بليش تاس سبتي يا بلاوي إن سفياني تاكله ولي برو الأغلى أنت يحيى عثمان محمد ومامولها قابطا وحبرشو وحو بلشادة الصوماليات كعوتضي إن أقب وحبرشو إني هلان عروتا الصوماليات لغو عاوية قرب استاقنا الله موجيو وحانا لغتو أغوان إداد مسكين سوجراء وكامي إبوشو بدن عروتت ويحيين لغو بقول وقيبت حمر الجوكتا الأفر بقول إكونتن وحي جوان تبالاش إبراهيم كل الناس هم حكبرنا سي او فري اه ومعلمين دوه يقولوا عن العقلانة حد كورنين با وحنوتا كله وبواق قال ما اوقدنا ويهي وابا بان مدبا نصوري في ماك حدنا وحاربنا ان شاء الله بواق في اقادمان في يونوفوم اي ويهي كلا انوتا كلين كلا اي ربنا ولالي برشي الصوماليات يا مسلمين مركز تأجيوغان وحان كو استنينا ان عددان او عوانت امساكين تأني صوتا كليان وحق مادي وحن برنا هارمنا مادي أن برنا وحنا إنا برنا ديني إنا برنا الدين تعالى إنا برنا الصبحي إلا اللحظة تدوس إلى ثمان كوس أنا إن مادي إنا برنا ربنا مركه هو جاهرنا نقول هالدين إنه يبين كأنه يبيو فصلنا نور نسوا فرنس إنه سمايو سبورده يقارد كوا أقوان تلفت أنت قراء قادة عشاء إن لو تأكله مسلمين كل إحساس أنكوا أصلا لين في السنة دي سنة شبل التي في مقدش warkala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar culus oo dagaalameed ka tirsan al shabaab ee saakay aroortii hore ay ku ekeeyeen degmada Balcad ee gobolka Shabeelada dhexe kaas oo xigay dagaal fool ka fool ah maamulka degmada Balcad ayaa waxa ay ka hadleen qasaaraha ka dhashay weerarka al shabaab ay ku qaadeen degmadaasi Abdullah Isman Adani ayaa eegaya warkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray degmada Balcad faafayna kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar culus oo dagaalyahanu ka tirsan xarakada Al-Shabaab saaka aroortii hore ay ku ekeeyeen degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha dhexe kaas oo xigay dagaal fool-ka-fool ah wararka ayaa sheegaya in labada dhinac uu dhaxmaray iskoorimaad muddo socday kaas oo isku adeysaday hubka noocyadiisa kala duwan sidoo kale ilo dadka deegaanka ayaa sheegay inuu jiro qasaare dhimasho iyo dhaawac leh balse aan si dhab ah wali loo xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay xarakada Al-Shabaab oo warka soo saartay dagaalkaasi ayaa sheegatay in la wareegtay qayb ka mid ah degmada sida xarunta maamulka isla markaana ay xabsiga ka sii deystay maxaabiis fara badan sida hadalka u dhigtay dhinaca kale gudoomiyaha magaalada Balcad Qaasim Cali Nuur oo warramay Shabeelle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashada Al-Shabaab ee ah inay qabsadeen degmadaasi Qaasim ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerarka uga yimid Al-Shabaab wuxuuna tilmaamay in dib loo sakiyay Al-Shabaab isla markaana dagaalka xoogiisu ka dhacay duleedka magaalada. Waa maasan ka raadiyo Shabeelle waxay sheegay wax kama jiraan waaye degmada ay ciidamada amniga ciidamadooda fara socon ay gacanta ku hayo haddana cadawga sii beegsay ilaa jabkhiisii waxay cabada ka dhex socotaa beeraha baniga baalooyin soo dhacaysay waladooy wayna soo ajarmeen insha Allah waqti dhowna waxaan hay'adaha amniga ay la wadaagi doonaan wixii laga qabtay iyo wixii dagaalkaas oo ka dhacay laakiin waxa cadeynaynaa degmada taanka kamidayna in soo gaarin difaaca ugu horeeya ay ku fashilbeen dhaawacoodii meedkooda insha Allah waqti dhow soo bandhigi doona war iyo kasoo baxay waxay ku sheegeen inay gudaha degmada galeen maxabiis badan ay sii daayeen maamulkii aad ku shaqeynaysay inay la wareegeen wax kama jiraan waaye aniga hadda kula hadlaya jooga degmada meeshii cabada ka dhacaysa jooga oo furunta magaalada waa maqli kartaa gaarina inaa wado aniga dagaalka hormuudka cadaw aad insha Allah waa ku jihadeynaa waana muwaana dad ila subhanahu wa ta'ala intiisa iyo umadan been ka sheegay oo khawaarija insha Allah kii laga qabtay waxa loo waafajin doonaa sharciga kii gooda galay fakadan insha Allah ugu heli ma doono gooda ka dabgid doona dow ilaahayda hadda ma waxa leedahay degmada Balcad aniga joogo Al-Shabaab lama isan wareegin degmada Balcad aniga hadda ku sugan waxa ay baahinayaan wax ka jira balaha
xaaladda ayaa haatan degan waxaana degmada ku sugan ciidamada milatariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqa ka wada halkaasi sida ay warinayaan dadka deegaanka. inta badan degaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ka fuliya waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeel. sababta ardayda gobolka Banaadir ay ugu dhacaan imtixaanka dowladda ayaa la ogaaday. bahda waxbarashada magaalada Muqdisho ayaa waxay tilmaameen ardayda gobolka Banaadir inay ku dhaceen imtixaanka sababo kara dhowr ciladood oo xilliga isbiirsaday. Sakariye Xamuuse ayaa warkan ku eegaya. hadalheyn badan ayay ka dhexdhalisay bulshada ku nool magaalada Muqdisho soo bandhigida natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. 8,500 oo arday ayaa ku dhacday imtixaanka, 7,873 ka mid ah waa ardayda gobolka Banaadir. Ustaadda Cabdilfataax Yare oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaan hor dhigay su'aal ahayd asbaabaha keenay in ardayda cadadoodu intan la'eg tahay ay ku dhacaan imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo ay ugu badan yihiin ardayda gobolka Banaadir. ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare dhiganayay ama waxbarashada dhan ku jiray maysan dhammaystiranin wax la yiraahdo waxbarashadoodii. hakada ku yimid qaab waxaa lagu dhammaystiray oo aan ognahay taas sababteeda qayb ay ka tahay. waxaa kaloo qayb ka ah waxaa qayb ka noqon kara tusaale ahaan dadaal daro ardayda ka timaada dhinacooda iyo manhaj midaysan inuusan jirin macnaha manhaj oo ardayda Soomaaliyeed la dhaho manhajkaasa imtixaanka lagu galaya. wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in xog aruurin aysan ku samaynin ardayda iyo duruustii ay qaateen maadaama muddo 4 bilood ah waxbarashadoodu ay hakad ku jirtay islamarkaana aan laga qaadin imtixaanka dalladda oo diyaargarow fiican ugu noqon lahaa imtixaanka shahaadiga wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sida uu Shabeelle u sheegay Cabdinaasir Salaad Maxamuud oo horey u ahaa maamula iskuul. wasaaradda waxbarashada ee qayb ku leedahay ciladaas ardayda ay sababeen inay dhacaan waxaa ka mid ah inay wasaaradda diiday inay iskuulaadkii imtixaan qaadaan. imtixaankaas marka wuxuu hordhac ama qiimeyn u sii noqon lahaa ardayda intooda badan waxayna isku sii diyaarin lahaayeen imtixaankaas qaranka. saa darteed marka wasaaradda waxay mamnuucday in iskuul uusan qaadi karin imtixaan. saa darteed marka ardayda loo qiimeeyo resalkadii imtixaanka waxyaabahaas ayaa isdhihi karaa way ugu muhiimsan yihiin iyo wasaaraddii uu qiimeyn ku sameynin xaaladii adag ee ardaydaas wax ku soo barteen. marka waxaa la rabay in wasaaraddu ay tagto goobaha waxbarashada si gaar ah maamulada iyo macalimiinta ay xog aruurin kasoo sameyso ku aadan duruustii lasoo qaatay. si aan u helno xogo badan oo ku aadan waxa sababay in arday tiradoodu ay kor u dhaafayso 8,000 oo arday ay ku dhacaan imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa mikrofoonka Shabeelle la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho kuwaasi oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. laakiin tan xumadu waxay ka dharatay iskoolaadkii commercial ah dowladdii oo aan baarandeg rasmi ah ka samayn waxbarashadii oo aan kormeer ku samayn iyo qodobka saddexaad oo ah dadka waalidiinta oo aan waxba tixraacayn ardaydu waa ognahay saan ka wada warqabno dadan la yaraayo 15-16 sano jira oo form 4 ama form 3 ah oo waxaad arkaysaa xashiish meel la fadhiya, sigaar meel la fadhiya, qaad meel la fadhiya, taabuug meel la fadhiya. wasaaradda waxbarashada eedeeda ay qaadato wasiirkaana qaadanayo isagaana arintan ka dambeeyo sababtoo tahay waxaa niyadda ugu jirtaa bis amarka dowladda inuu shaqeeyo looma baahno liyaanna wuxuu soo saaray manhaj cusub 30 sano dowladda imtixaanka waxaa sixi jiray FNS dalad la yiraahdo iyo ESEF waa laga gudbin wasaaradda timid wasaaradda manhaj cusub ay soo saartay waxaa looga baahnaa in ay ardayda si fiican ay wax u fahmaan. Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho. dhinaca kalena ardayda wax ka barata gobolka Gedo magaalada Garbaxare ayaa waxa ay soo dhaweeyeen kaalmaha hore ay ka galeen gobolkooda ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka dowladda ee 2020-ka weliba 2019-ka. imtixaankan waa imtixaanka dugsiga sare ayaa ardayda ugu horeysa waxaa kaalmaha hore ka galay ardayda wax ka barata iskuulada gobolka Gedo. haddaba maanta ayay waxa ay kulan ay ku soo dhaweynaya arrintaasi ay ku qabteen magaalada Garbaxaare ee gobolka Gedo. wariyaha Shabeelle ee gobolka Gedo
muuladgal waaq ayaa warkan ka soo diray. iyadoo dad badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen guusha ay imtixaanka qaranka ka gaareen ardayda gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaaray oo boqolka arday ugu sarreysa dalka ku lahayd 32 arday iyo 2 iskuul ee ugu sare martay dalka, ayaa maanta waxay isugu yimaadeen kulankan oo ay uga jawaab celinayaan falcelintii ka dhalatay guushii ay gaareen, iyagoo hambalyana u diray shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiir Goodax Barre. waxaana munaasabadda soo qaban qaabisay muna dhagcade oo ka mid ah aqoonyahannada deegaanka. ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda oo ka warbixiyey natiijada ay ka gaareen imtixaankii qaranka. wasiirka waxbarashada Mudan Cabdullaahi Goodax Barre oo isagana gacan weyn ka geystay waxbarashada dalka iyadoo dalka uu ku jiro heer burbur COVID-19 iyo qabyaaleysi badan iyo mucaarad badan oo ay sameynayaan madaxda dalka, oo ay maanta ikow ka tahay inay uguru waayaan kaalinta aan ka galnay imtixaanka qaranka, ayagoo og inay waxbarasho Garbahaaray ay ka jirto weliba ay dadkeedana ay u jajaban yihiin waxbarashada. taasina waxaa leenahay waad ku badan tihiin insha allahu tacaala. annagana waxaasi wax noo dhibaaya ma lahan. horumarkay gaartay Garbahaaray iyo Gedada maanta waxaan leenahay ninkii ka naxow nafta waa haddii aan sii wato laabo oo hufan oo hadda cadaalad la sameeyey. imtixaanka ma filayo in cadaalad darar la sameeyey. waa imtixaan dhan oo la qaaday oo qaran uu qaaday in musuqmaasuqu jira. aniga hadda ma filayo maxamed ahaantayda sida hadda cadaalada aad u samaysay qof walba wuxuu mutay oo aduu eber mutay iyo aduu handheed mutaba aad u siisay. waxaan kaaga codsanaynaa inaad noo siiso waxyaalihii aad noo ballanqaaday oo ahaa maxaan ku irahdaa jaamacadaha friiga. aniga waan ku faraxsanahay wadanka gudihiisa haddaan waxbarasho ka helana waan ku faraxsanahay. waa wadankayga hooyo. haddii deeq aan u helay inaan wadanka gudihiisa wadanka dibaddiisa waxaan ka soo farsana maasha allah waan ku faraxsanahay. labada uma diidayo, laakiin waxaan kaa codsanaynaa in aan nagala masmaasuqin oo aan dabo marinin scholarshipka ama maxaan ku irahdaa waxbarashada friiga ah ee aad noo ballanqaaday. gudahan daawadayaal, intaas ayaan jana kusoo gabagabeeyo warka habeennimo si toos uga daawanaysan xarunta TV uu ku leeyahay Muqdisho. waxaan idiin warbanaya Cabdicasaan Guleeda, warsoo saraaca waxa uu ahaa Maxamed Cabdi. sidaasi nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba, ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis, ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. wahel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho, ku iibso buug, tikit ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash cadaana qaadato. ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon, kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.